Ee, barnaamijkan waa dayactirka afka Soomaaliga taxanaha labaad. Waa bandhiga cilmi baadhista ee qormada saxda ah. Waxaanu qaybtan kaga hadli doonaa qaybta ugu horeysa oo ah cilad bixinta dhawaaqyada. Marka sida dhawaaqyadu u jiraan iyo afkeena dhawaaqyadiisa iyo sidaynu isu waafajino dhawaaqa iyo sumadda. Qaybahan kale waa qaybii aynu kulliba wax ka taataabanay markii hore ama taxanihii hore. Faalo gaaban iyo macnaha ereyada. Haddaynu eegno ereyga sumad waa farshaxan magac u gaara leh oo muuq gaara leh. Dhawaaq waa dhawaqa ay u taagantahay sumaddu ama dhawaq afka ka mid ah dhawaaqyada ku jira. Alfabeet waa sumadaha dareeriska ah ee la adeegsado afafka marka loo isticmaalayo inay u ahaadaan sumad dhawaaqyada. Alfabeetka iyo khaladka aynu adeegsano. Sawirkan soo socda waxa uu tusayaa waxaynu ku tilmaano alfabeetka Soomaaliga. Marka aad eegto dhawaaqyada intaynu tirino ayaynu sumadaha qaarkood laba jeer ku celinaa manaha alfabeet. Markaad sidaa u eegto alfabeet waa inay sumaddu hal mar ku jirtaa ay taxan yihiin. Qaar waynu ka saarnaa gaar oo waxaynu dhahaa waa shaqalada ama gaagaaban ama dhaadheer waa aynu 10 ka dhigno. Af Carabiga haddaad eegto alfabeetkiisu sidan isuma beddesho. Cid kasta oo adeegsataana sidan ayay isu daba dhigaan sumadahan. Sumadaha laftoodu waxay leeyihiin magac u gaara waxayna u taagan yihiin dhawaaqyo. Haddaynu soo qaadano laba sumadan jiim ayay yidhaahdaan oo magaceedu yahay jecna way u taagan tahay dhawaaqa. Sumada kale cayn ayay magaceeda yidhaahdaan na way u taagan tahay. Waxaad arkaysaa inay saddexdu kala ujeeda yihiin ama kala qaab yihiin. Afka Ingiriisiga waa sumadaha laatiinka ah oo sidooda u taxan inkastoo aanay ku dhammayn dhawaaqyada afka Ingiriisiga ku wada jira laakiin sumad ahaan intanay adeegsadaan. Haddaynu nahno sumadan Arab bay u yaqaanaan ra'na way u taagan tahay. Sumadan way bay yidhaahdaan yana way u taagan tahay. Waxaad arkaysaa haddaba inay shuruudaha macnaha alfabeetku ay yihiin in sumaddu ay dareeris ahaato oo si u taxan isku mid ah magacyo gaara ay leeyihiin ayna u taagan yihiin dhawaaq laakiin iyagu aanay ahayn dhawaaqyo. Alfabeetka khaladka aynu samayno inagu dhawaaqyada ayaynu koobnaa laakiin sumadaha ma koobno. Laba sumadood ayaynu hal meela wada dhignaa. Sharciga sumadaha hal mar in ka badan ayaynu sumadda adeegsanaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan inay khalad tahay sidaynu u isticmaalno. Kuwan waa kuwa aanu cilmi baadhistan u adeegsanay inay u taagnaadaan dhawaaqyada afkeena ah oona sumadaha aanu kulliba qaarkood ka yara durkinay sidaynu imika u adeegsano. Sumadahan midabka gaarka alihi waa kuwa aanu u aragnay inaynu u adeegsano dhawaaqyada shaqalada gaagaaban. Waa 9 sumadood oo ka mid ah alfabeetka. Kuwaas shaqalada gaagaaban baanu u adeegsanay. Kuwa kale shibanayaasha inta ay matali karaan ayaanu u adeegsanay. Cilad bixinta dhawaaqyada markaynu ka hadlayno waa cilmiyadan afafka ee ay ugu talagaleen inay ku xaliyaan ama taxliil ku sameeyaan marka dhawaaqyada af kasta uu leeyahay sida u jiraan sida u soo baxaan. Qofka haddaba markaynu eegno dhawaaqu wuxuu ka koobmaa halkaa ilaa debnaha inta u dhaxaysa. Hawadan soo maraysa qaybiba waxay ka qayb qaadataa dhawaaqa imanaya sida iyadu u saamayso. Waxaa jira haddaba
dhawaaqyada qaarkood carabkay u bataan, qaarkood debinta, qaarkood ilkaha, qaar dhanxanka, qaar qulaanqulshaha iyo intaa dhuunta ayay ka yimaadaan oo qura. habkan haddaba oo cilad bixinta dhawaaqyada ah waxaanu isnidhi bal waxaad ka bilowdaan shaqalada gaagaaban iyo sida ay u jiraan afkeena. falanqaynta haddaba shaqalada gaagaaban maxay tahay? shaqalada gaagaabani maaha shaqal gaaban oo qura uma taagna, laakiin waxay ku yeeshaan saameyn kale oo badan naxwaha iyo dhawaqa iyaga ka horeeya ama ka dambeeya, ama iyagu sida isu dhex galaan oo ay bedbedel badan ku sameeyaan, taasina ay keento dhawaqii halkiisa uu yahay ay ka qaadaan oo aad moodo inuu dhawaq kale isu rogay. haddaynu haddaba eegno sababahan aanu u adeegsanay inay bal shaqalada kuwa culus iyo kuwa fudud loo kala saaro shaqalada gaagaaban, waxaa ugu horeysa shaqalada ama ereyada ay ku jiraan oo aynu nidhaahno waa isku dhigmo, waa isku dhihid, waa kala dhihid, waa kala macne, laba erey oo aan isku macno ahayn oo aan isku dhawaaq ahayn ayaynu isku sumad siinaa. waana khaladka u horeeye keena in afkeenu si saxa u qormi waayo. shaqal fudud cad iyo shaqal culus oo cad ah hilib. waa hel, i fudud waa cir iyo i culus oo hir ah. u fudud oo dul ah iyo u culus oo dul ah. o fudud oo qod ah iyo o culus oo qod ah, ama qodinka ma tiirka. hadalkaa sagaalkan shaqal inay kala duwan yihiin, sumadahan u adeegsanayna waa kuwan oo waa kala duwan yihiin. inta badan sharaxaasaynu ku jiri doonaa sumadaha kala duwan. sumadaha waa shaqal fudud iyo shaqal culus. eeda waa shaqal fudud oo qura. i'da iyo i'da waa i bay ka wada kooban yihiin. u iyo u, o iyo o, waad aragtaa marka inay kala duwan yihiin. sababta labaad, shaqalada culus iyo kuwa fudud qaarkood waxay noqdaan erayo macno sameeya. haddaad cir tidhaahdo i'da ku jirta iyo hir i'da ku jirta way kala duwan yihiin. marka i'da fududi waxay noqon kartaa erey jira oo wuu i arkay. i'daasi waa mid fudud waana erey. shaqal fudud oo u ah isaga laftiisu waa uu u diray ama wuu u diray. waxaad aragtaa inay eraya noqdaan qaarkood halka kuwa kale aanay noqonayn oo dhibaato keenaysa haddaad isku sii u qorto. saddexaad, shaqalada culus iyo kuwa fudud qaarkood waxay noqdaan kaab naxweed si kala duwan loo adeegsado. haddaynu eegno falalka aan waa falhaansiga. falhaansiga waxa weeyaan falka laba fal ka kooban oo matalan falalka ay raacaan falalkan falkaabku doon ama jiray ama lahaa ay raacaan. marka falka cun haddaynu nidhaahno wuu cuni jiray, wuu cuni doonaa, wuu cuni lahaa ayaynu nidhaahno. falkan deg haddaynu nidhaahno degi lahaa ayuu noqonayaa. laakiin haddaynu deg nidhaahno adigu deg oo aynu nidhaa cid kale ku falfalka, i'da culus ayaynu raacinaynaa. aynu ka hadlaynay markii horeynu lahayn falka adiga kugu socda i culus haddaad raaciso cid buu ku wareegaya. marka degi ama deji ayay noqotaa. ga-da waxaa duwa i'dan culus. marka labada i waa kala jaad, markay galaanna dhawaaq kala jaada bay keenaan. shaqalka fudud waa kaa raaca degi jiray. kan kale waa degi, markaa degi jiray ama deji marka i'da culus raacdo. kori, kor buu haaweynow kori. marka waad aragtaa i'da culus inay keento isbedel.
tusaale kale oo o iyo o haddii la yidhaah in la qoro qor iyo qoro marka waad aragtaa o iyo o inay kala jaadiyeen oo midna culays baa gala aad moodo inay hamsa ku dhammaanayso midna way fududay marka ma uusan qoro ama ma uu qoro ama ma qoro yani sidaa doonto u dheh o'daasi waa fudud laakiin marka ay culus tahay qoro lagugu amrayo qaado o'daasi way ka culus tahay waa oo culus sababta afraad shaqalada culus iyo kuwa fudud waxay talantaali bedelaan dhawaaqa shibanayaasha qaarkood haddaynu eegno dhawaaqa da'da ereyada ku dhammaada da' waxay isu rogaan ta marka ay shaqal fududi ka horeeyo kuwa ga'da ku dhammaadaana ka ayay isu rogaan marka shaqal fududi ka horeeyo haddaynu eegno kuwa da'da ku dhammaada oo hurud gunud legad iyo sumad hurud wuu hurday marka u'du go'do wuu hurday gunud wuu guntay marka labadii hurud iyo gunud midna way ta'bay isu bedeshay midna da'deedii bay ahaatay markay u'dii go'do legad wuu legday sumad wuu suntay waxaad aragtaa inay tan iyo tani ta' noqdeen tan iyo tanna da'doodii ay sii ahaadeen taasi waxaa keenaysa shaqalada culus haddii ay da'da ka horeeyaan hadday ka baxaan meesha da'du sideedii bay ahaataa laakiin shaqalada fududi haddii ay da' ka horeeyaan shibanahan ayaa ahaa markiisa hore ta oo markay u'dii ama a'dii fududayd baxdo wuxuu kusoo noqonayaa halkiisii markaa sumad cad iyo legad ad hurud ud iyo gunud ud markaa ud iyo ud waxaad aragtaa shaqalada fudud inay ta ka horeeyaan oo ay hadhow ta kusoo noqonayso sidaasi lamid ah ereyada ku dhammaada ga'da hadduu shaqal culusi ka horeeyo ga' ayay markeeda hore ahayd laakiin hadduu shaqal fududay ka horeeyo wuxuu ahaa ka marka uu ka go-ay kusoo noqonaya ama aad garanaysaa inuu ka ahaa markaa murug iyo durug wuu murgay iyo wuu durkay dhereg wuu dhergay subag wuu subkay markaa a iyo a waxaad aragtaa inay ga'diyo ka'da ay xidhiidh ka dhexeeyo oo ay bedelayaan sababta shanaad shaqalada culus iyo kuwa fududi waxay yeeshaan dhawaaq shibane markay qaarkood laba shaqal kala dhex galaan qaarkood waxa ay noqdaan ya culus qaarkoodna ya fudud afkeenna ma isticmaalo laakiin waynu ku dhawaaqnaa iminka day haddaad tidhaahdo waxaynu nidhahan ya baa u dambaysa laakiin ay waa i baa u dambaysa fudud waa jiritaankeeda hay i culus ayaa u dambaysa inkastooynu sidan u wada qorno haddaynu markaa shaqal kala raacino wuu dayay daydii fududayd marka uu laba shaqal ay kala dhex gasho ya fudud ayay isu rogtaa wuu hayey ya culus ayay isu rogtaa markaa labadu waa laba i oo kala culus marka uu ugu dambeeyaan laakiin ya maaha jirta sababta lixaad shaqalada culus iyo kuwa fudud waxay dhexdooda ka abuuraan dhawaaq shibane humaag ah markay qaarkood isla falgalaan waa ya culus iyo wa culus iyo ya fudud hadduu ereygu ugu dambeeyo shaqal fudud
oo laakiin aanu shaqal kale ka horreyn. Marka uu shaqal kale yimaado ku xidhiidhsamo waxa uu keenaa ya humaaga oo fudud. hadduu i culus ugu dambeeyo oo aanu shaqal ka horreyna, markuu isaga shaqal labaad raaco wuxuu keenaa ya culus oo humaaga. u'da lafteedu haddii uu shaqal ka dambeeyo sidoo kale wa fudud bay keentaa. wuu ciyey ama wuu ciyaa, ci'aa ama ciyey, waad aragtaa i'dii marka wax kala raacaan shaqal kale inay ya dhexda ka samayso aan jirin. marka si ay isugu xidhmaan oo ci'aa aanay kala noqon, wuu ciyaa oo loo garto inuu ereygu afkeenu wuxuu samaystaa inuu shibane isku xidha labada uu ka dhex sameeyo oo aan jirin. jabi, wuu jabiyaa. marka iyaa i'dii adoo ku dhawaaqaya ayaad ya culus, maadaama uu shaqalkani culus yahay wuu keenaa ya culus. du, wuu du'ay. markaasi ay isu qabsadaan wuu duway ayaynu dhahnaa. sababta toddobaad, shaqalada culus waxay abuuraan dhawaaq shibane humaaga. waa shibane aan jirin, aan qormayn. markay erey ugu dambeeyaan shaqalada fududse malaha sifadaas. shaqalada kuwa culusi waxay sameeyaan shibane aan jirin oo humaaga oo aad ku dhawaaqaysa laakiin aan qormayn. kuwa fududse hadduu ku dhammaado, haddii uu dhawaaqo wuu qormaya. ereyga bu ama marka lagu leeyahay falkaa samee bu, ama qofkaa u boote ama qofkaa xoog ugu faan, wuu bu'ay baanu dhahnaa. markaa bu hamsa ku jirta, bu'ay waxaad tusaysaa inay hamsadii weli shaqaynayso. du waa shaqal culus oo hamsa ay ku jirto, wuu du'ay ma nidhaahno. laakiin si ay labadan isu qabsadaan baynu gelinaa maadaama aanay hamsadu imanayn meesha. wuu du'ay, wuu duway baynu markaa nidhahnaa. marka shaqalada culusi hamsa hadduu ka dambeeyo wuu dhawaaqa laakiin ma qormo. kuwa fududse hadduu ka dambeeyo wuu qormaa. iminka da, wuu da'ay, sidaas oo kale. waa lala la'iyay ama waa lala la'a. waad aragtaa inay hamsadu ku jirayso. sababta sagaalaad, shaqalada culus iyo kuwa fudud qaarkood waxay dhawaaqa shibanayaasha kala duwan u bedelaan dhawaaq cusub oo isku mid ah ama isu dhow. runtii isku mid maaha laakiin way isku qaab dhow yihiin. dadkuna ma kala dareemi karaa inay kala jaad yihiin. haddaynu eegno falsandulayaasha i marka la raaciyo aynu niri adiga markuu kugu socdo cid kaleu ku wareejiyaa. fid waxaanu niri shaqal fudud hadduu taa ka horeeyo da' bay u dhawaaqdaa oo aynu soo aragnay sidii sumad oo kale suntay. fide markaad tidhaa fide, ta'dii da' bay u dhawaaqaysaa maadaama uu ka horeeyo shaqal fududay. markaa fide waa cid kale ku fal, kar, kari, sidaasoo kale. ruq markaan ku idhaa waa yacni ka fuq ama kor uga kac. ruji, deg, deji. markaa qa'da iyo ga'da waxaad aragtaa inay ruji oo ta iyo ja isku jirta ama laba ja ay ka dhigaysa ga'da. markaa ruq, ruji iyo deg, deji. markaa waxay u beddeshaa inay dhawaaq kala yeeshaan oo aad moodo inuu isku dhow yahay. sababta sagaalaad, shaqalada culus iyo kuwa fududi waxay isu beddelaan shaqal dheere dheeg ah markay qaarkood israacaan. waxaynu nidhi falalka marka aad adiga kugu socdaaneed i raaciso culus waxay noqdaan qaar cid kale ku wareega. haddaynu dhahno kor, weynow, kar, adigu kululow, bakti waa bakti, kor, kori ayay noqotay. kar, kari
bakti, bakti. Marka eydii fududayd ta culus hadday raacdo bakti ima noqonaysee bakti. Marka ayaynu halkaa ka helay oo shaqal dheer noqotay. Marka fudud iyo culus hadday isdaba galaan ayay keenayaan oo shaqal dheer ah sida oo kale aad leedahay. Tani waxay inoo fasaxaysaa inaynu samayno xeerka odhanaya laba shaqal oo gaagaaban oo kala jaadi hadday israacaan inay kala qormi karaan laakiin keeni karaan dhawaq shaqal dheere oo dheega. Marka dheeg waa shaqal dheere aan hore u jirin laakiin imika oo kale maaha shaqal dheere sidiisa u jira maadaama aynu helnay inay labadani sameeyaan. Waxaynu ognay markaa inaanu jirin oo hadday labadani aanay samaynaynin isagoo si kale baynu helinay. Shaqalada culus iyo kuwa fudud 9kan sababood aynu cuskanay waxaynu iftiiminayaan inaynu si cilmiyeysan u eegno dhigmada afka Soomaaliga si aynu u helno fargaadhan ama standard script oo afku leeyahay. qaybtan labaad waxa weeyaan dhammaadkii taxanihii labaad taasoo aanu kaga hadlaynay shaqalada gaagaaban iyo sida u jiraan iyo inaanay ahayn in 9ka shaqale gaagaaban ee ama culus ama fudud ee isku si la isu qoro oo ay muujinayso waxan oo dhammi inay yihiin shaqalo ka ballaaran in loo adeegsado dhawaaq keliya.